بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسلسلة دي ماندق كوربا كحيران سومالي ودنبان إسكالي. أنا قواه أحمد نور محمد عبد الله أنا سادي قبرتين وان إيدا الدهين إياه. walaalayaalow waxaan arkay ilmo agoon ah oo ilaahay khayr ha siiyo maxamed cabdullaahi farmaajo uu meel ku aruuriyey waxbarashadooda iyo noloshoodana meeshaas looga warqabay. waxaan u sheegayaa dadka walaalahaya oo runtii ibliiska ama shaydaanku ka shaqaystay ee ilmahaas agoonta ah sare kiciyey. waxaan idin leeyahay ilaahay qalbigiinna ha dhayo, ha wanaajiyo niyadiinna, Alla ha furo. wax allaale wixii qof walba oo bini aadana dhibaato ku dhacaysa siduu naftiisa uga naxaayo, qof walbaba inuu uga naxo weeye, agoontuna kuma ay sii jirto. dadkaas walaalahaya waxaan leeyahay siduu madaxweynihii hore u dhaqaalaynayey oo uga warqabay, idinkana xil baa idinka saaran, ilaahayna haynu ku toosiyo. waxaan soo gelayaa qodobka labaad. walaalayaalow, demmane ma nihin oo maantay adduunka wax walbaba rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed waa ay la socdaan akhbaarta dunidan ka dhacaysa. waxaana karkariya, waxaana sola, waxaana shiila waa ibliiska, waa shaydaanka ku dhex jira bini aadanka oo ilaahay ballan ugu qaaday wax yar ma ahane oo adiga ku baraxtiray inta kale inaan baadiyeynayo. waxaana ugu daran ninka aan diintu lafihiisa ayse gelin. waayo qofka lafihiisa ay gasho oo fahma, ibliisku waa ka dheeraanayaa waana ka fogaanayaa. adduunkan sidaad la socotaan, dowladaha shisheeye waa hadday yihiin kristaan, waa hadday yihiin yuhuud, waa hadday ay yihiin dadka daba socda iyaka oo carabta ah, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba in laga digtoonaado mar walbaba waxa laydoo keenayo oo hadallada ah hadal aan la bislaynin, la ogaanin, la dhuuxdhuuxin. weligeen ummaddeenna, shacbigeenna, maatadeenna
aan ka jirno si hadhowto ummadeenna aysan dhibaato ugu dhicin. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markii dalka uu ka baxay ee jabhaduhu ay gediyeen dalkii tallaabadii labaad baa waxaa laga qaaday Ingiriiska, buug baa laga soo saaray, Soomaaliya lagu kala qaybinayo iyadoo loo adeegsanayo qabqablayaalkii jabhadihii horseedka u ahaa iyo dowladaha deriska nala ahaa haddeerna nala ah. Dhibaatadeeda iyo wareerkeedana waxay kor u sii kacday waqtigii Tigreega iyo Kenya oo istiri Soomaaliya waa baylah ilaa dhulkeennii iyo baddeennii hunguri ka galo. Waxa weeye Ilaahay xamdigi maanta rag iyo dumar meel walba laga wada hadlayaa, wax walba waa la isla socodsiinayaa, cudur walba oo ay beeraana xididadiisa Ilaahay idinki waan siibaynaa. Haddaba federaalkaani salkiisu waa qaybi oo xukun, saan hore u sheegnay, wax allaale wixii Tigreega ka haray ee waqtigoodii jiray xididada in loo siiba weeye. Waxaan si caddaana u sheegayaa madaxweynaha jiran Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha caafiyo, ra-iisul wasaaraha oo 95% xilka isaga uu saaran yahay, waayo isagaa ra-iisul wasaare ah, waxa weeye waa aad taqaanaa, waa aad garanaysaa ummadda Soomaaliyeed waxa u dan ah. Soomaaliduna waxay tiraahdaa waa yeel waakee, waa annagoon is yeel yeelaynin. Waxaan kuu sheegayaa dadka maamulada ah ee qarannimada baxar gelinaya qaarkoodna xataa ay ku andacoonayaan waa goosanaynaa saanaan yeelaynaa. Jalle Xamza Cabdi Barre, ogow dalka shacabka ayaa iska leh Soomaaliyeed, maandeeq koorba ku xiranna waxa ay u hadlaysaa waa ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar oo dhabtii oo xaqiiqdii oo sida ay tahay ah. Bini'aadanku hoo waa jecel yihiin baa la yidhi, keenna waa ay necab yihiin. Waxaan kuu sheegayaa talada ay ku noolaanayaan oo ay ku fiicnaanayaan oo ay ku baraarayaan oo ay ku barwaaqoobayaan kutubka Qur'aanka iyo axaadiista Nabiga calayhi